وفدك قيب قال يا شركة شن يطبنك بشان وإعلامية مدحوينها دولود قبلات كقل مدوق أحمد دعالي قيل لحافس لمر كان اللوغة عرنسان يو آيها قل مدوق أيها سوء قاري مقالة قال قايو يضو دولات كمقالة أي كسو دوويين وزيرو حل دبانو حبنا كترسن قد ديق الدورو شوين كيدوانو مقعابي مدحوين حاف سياسين إيا أضيال دغن وفدقانو يسوكو تري وزيرو أضيال دقاميد أيها ويميد كقايب قل كشركة اللوغة عدل أيو أيها قل مدوق يد اسمها دولات قبلات كقل مدوق ودوانو إعلامي مدحوين أحمد دعالي قيل لحاف وقورين تي وفدقان أيها وحا سوء دوويي أبشر دين عوالي وزيرك هوري أرمها قدها هي أبنك الدولات قبلات كقل مدوق أو كمدها مسؤولين تي كقايب قل سوء دوين تي وفدقاني وحا دي شرف عوالينا كمدها odayaasha deegaanka oo soo dhaweeyay wufdiga galmudug oo ka kala yimid meelaha kala duwan ee galmudug ee ay degan tahay kuna yimid baaqi madaxweynaha in doorasho dhacayso oo halkan lagu dhisi doono galmudug xalaalo oo xaq ah oo loo maray dariiqii ugu talagalay isagoo xilka haya hadda oo xilkiisa nool yahay weli haddee waxaa soo dhaweynaya suldaamada iyo mas-uuliyiinta reer galmudug oo ka kala yimid gobollada kala duwan iyo degmooyinka kala duwan soo dhawaada walaalyaal. Dhanka kale wafdiga yimid oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay u yimaadeen ka qaybgalka shirka looga arrinsanayo aayaha galmudug iyo dhismaha galmudug loo dhan yahay oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweyne Axmed Ducaale Geel Laxaaf waa kan Sheekh Ibraahim Guureeye oo hadlay wafdiga galabta soo gaaray Gaalkacyo. waqti gaaban marka hore hadii sala gaaban laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno hadii la yiraahdo kulligeen bay sharaf weyn oo tahay galmudug waxa laga soo maray waad ogtihiin iyo intaan jood u soo sameynay kuma cusbiintana way soo wada garanaynaa kulligeen inaanu galmudug xor iyo xalaal isno laguna dhiso hadii la yiraahdo Gaalkacyo deegaankii lagu aasaasay Gaalkacyo in lagu dhiso hadii la yiraahdo waxaan rajaynayaa hadii la yiraahdo guddiga farsamada Erdogan la magacaabay waqti kooban shaqadiisa gudan doona hadii la yiraahdo si loo helo baahida la qabo galmudug xeelado badan maadaama aan waan afartiisan ay koor bisoo shaqeynayay waxa dib u dhigay xilligan gaarsiiyay waxa weeye isku tashilaanta galmudug inay dib dhacdo waxa keenay isku tashilaanta xaalad lagu mahmaahay ilaahda marigta kale ala zaad geyri idaara juucdu ninkii tala saarta zaad ninka la gacanta ku hayo baahidiisu waa dheerata waxaan u baahanahay inaan tan isku tashano galmudug dhisano hadda waxay ila tahay inaynu kulli wada ogaanay inaan u baahanahay inaan wada dhisano baahideenni cid baraysan aysan joonaga ahayn waxaa la yaadaa kale ma xaka jilda ka mid ah Afrika shirkaha kuma xogo jid wax cidiyada kuula mid ah galmudug marka isku tashay ku dhismaysaa wayna ku soconaysaa waxaan rabnaa waxa la yiraahdo dawladda federaalka waxaan ka rabnaa inaysan galmudug anaga dhisayna inaynu ugu faragelin codsi intaas aan aqaan inay dhibaatada kaliya waxaa la yaadaa min ibtiqaal khayr ibtiqaal sharri khayrka la doono waxa ka mid ah sharka la iska ilaaliyo waxaan ku codsanaynaa sharka kaliya inay naga ilaaliso waa maasantii Saadiq Siciid Nuur Galmudug TV Gaalkacyo.